halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada war iyo wacalan idinkayna arreeda waxa ugu dooroon isu qorlaabka garxajiso laga soo saari doona waxu musha u dana ilmahaana u dana wasaaradda beeraha oo ku toosay shaqo ay gabtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland nin isku daldalay xaafada Jigjigeer ee ceelka Hargeysa ciidamada gaadiid qaadka ku jooga dalka Jabuuti oo weerar ku ekeeyay shabaab Hindi u soo dhashay dalka Hindiya oo lagu magalgabay xilka ra'iisul wasaaraha dalka Britain ninkii ugu dhamaada iyo dhabiijada badnaa arre edeg oo maanta lagu soo waramay afadii dhawaan loo ciimaamaday talyaaniga oo u dadaal wareysay tacabirdoonka qaaradda Afrika gurbood ku gurur beelay dugsi ku yaala Uganda madaxweynaha Ukraine oo sheegay inay gudayaan go'cir maare rawla Vladimir Putin oo ku luuqaynaya taambuugi gaalada markay teeyo ololaysay ee rag isku taagsaday arrinitaayda ma ahaatay reer bagax miyaan talaysidii iga tariiqaya iyo gabal madobaad ka dhacay dalal kamid ah arreeda wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ah ayaan idin haynaa ku soo dhawaada barnaamijkeen ugu horeyn wararka ka imanaya ceelka London ayaa sheegaya in Rishi Sunak maanta lagu la diiday ra'iisul wasaarihii saddexaad ee yeelanaysa gugan dhexdiisa dowladda Britain iyo qofkii ugu horeeyay ee aan saacadale ahayn oo xilkaasi lagu malgabo Rishi Sunak ayaa waxaa si dhab ah u magacaabay boqorka isaguna loxooska ah ee dalka Britain hebelkay Charles ra'iisul wasaarahan cusub ayaa ku dhaarmaray inuu wax ka bedeli doono hanaanka maaliyadda ee horseeday in wambarkii ra'iisul wasaare ee Liz Truss oo ku soo afmeermayo 49 dollars ra'iisul wasaarahan Hinduuska ah oo ka dhurmaya faafka hore ee cabuudha golaha wakiilada Ingiriiska ayaa ballan qaaday inuu hagaajin doono dhammaanba wixii xumaaday kuwaas oo ay isdaba marisay afadii la odhan jiray Liz Truss iyo xukuumaddii ay dambaabi jirtay isagoo dhanka kalena ka digay go'aanno adag oo soo socda wuxuu yidhi xilligan dalkeennu wuxuu wajahayaa xasarad dhaqaale oo qoto dheer iyo natiijadii ka dhalatay ifilada 20 mid la oo weli taagan wuxuu sheegay sidoo kale in dagaalka Putin ee Ukraine uu khalkhalgeliyay suuqyada tamarta iyo socodkii sahayda arreed ee gabaabsiya dhanka kale ra'iisul wasaarahan loxooska ayaa ammaanay ra'iisul wasaarihii isaga ka horeeyay kaasoo xukunkiisa kaliya ku ekaa 7 kalaadi oo keliya waana afadii qubtay hilka iyo heryada wuxuu yidhi kumay qaldanayn inay Liz Truss u toogo haysay inay hormariso kobaca dhaqaale ee dalka Britain waa ujeedo wanaagsan waana la dhacsanahay buu yidhi isku daygeedii aan daalka lahayn ee ay ku samaynaysay isbeddel toos ah iyadoo dhinaca kalena awood la'aani ku dhacday wuxuu sheegay inaanay ku iman damac xumaan iyo weliba tiyo aanay gabi ahaanba ku talagal ahayn wixii dhacay ra'iisul wasaarahan wambarka ra'iisul wasaare ee reeraha Britain maqaarka loo marmariyay ayaa isaga oo ka hadlaya dagaalka Ukraine wuxuu wacad ku maray inuu Ukraine ka taageeri doono inay iska caabiso duulaanka Ruushka ku soo ekeeyay wuxuu yidhi waa dagaal aad u xun oo ay tahay in si guuli ku jirto lagu soo gabagabeeyo ugu dambeyntii Rishi Sunak ayaa ah nin haysta waxoogay uskaga sidoo kalena taxdhiga duulka Hindus la yiri iyadoo waalidkood ka soo jeedaan dalka Hindiya iyo Bariga Afrika waana qofkii ugu horeeyay aan ahayn saancadaala Ingiriis ee lagu hafro ra'iisul wasaaraha boqortooyada Britain wararka iyaguna ka imanaya dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ay dowladda Mareykanka duqeymo cusub ka fulisay deegaanka Buulabarde kuwaas oo lagu gabanwaray waa iyaga yaalahooda xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dagaalada kala jira ama ka wada ciidamada Soomaaliya iyo lagooda ciidamada Mareykanka oo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo taliska Mareykanka ee Afrika loona yaqaano Africom ee gaadiid qaadka ku jooga dalka Jabuuti ayaa waxa ay fuliyeen baa la yiri duqeyn ka dhanaal shabaab kuwaas oo weeraray ciidamada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya meel u dhow degmada Buulabarde oo qiyaastii 218 arif oo fuqooyi galbeed kaga beegan ama ugu xiluban magaalada Soomaaliya ee Muqdisho waxa la sheegayaa in duqamahaasi dhaceen 23kii bishan aynu ku jirno ama isniintii darato warbixintan oo ay soo saartay Soona Gasengeertay taliska ciidanka Mareykanka ee loo yaqaano Africom ayaa intaa ku daray in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso in duqeynta lagu dilay 200 oo ka tirsan falagada Al-Shabaab isla markaana aanay jirin waxaan rawaa oo soo gaaray bulshadii aagaasi ku noolayd taliska Africom la yiri wuxuu qaadayaaba la yiri tallaabooyin waaweyn kuwaas laga hortagayo waxyeelada ay aan rawaa ururka Al-Shabaab ku ekeynayo bulshada Soomaaliyeed isaguna wadaadka la yiri Sheikh Mukhtar Roobow Cali Abu Mansuur ee ku magacaaban wasiirka diinta ee Soomaaliya oo dharaartii shalay ahayd ka hadlayay madal bawd ahayd oo ka dhacday ceelka Xamar ayaa hadal waana ah iyo tirtir sibale u dawiyay duulka wadaadka la yiri wuxuu sheegay inay wadaadadu noqdeen daru oo man dhaqaale iyo lacag ah oo sidoo kalena ka dhabacanaya inay sulubka u qaataan docdan iyo gobolada dhexe oo soo dhku dalandalayo
wuxuu sheegay wadaadada laga soo tigsiin waayay inay isxamba booraan oo dhankooda ka soo galaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isla jeerkaasna ay yihiin kuwa raba hadhac qabow iyo hilibidaad oo isku qaafalan. Wuxuu sheegay inay ka gabargaalayaan wax kasta oo dalka dan u ah, isla jeerkaasna lagu doojinayo. Wuxuu sheegay inay gabi ahaanba diideen inay sare iyo hoosba u nacdiiraan ururka Al-Shabaab maadaama uu wadnuhu baaldi noqday. Wuxuu sheegay inay doonayaan waxaanay hawlkar iyo kadeetoon ah ka marin oo iska bisil. Wuxuu sheegay in duulka wadaadda la yidhi ay baraq jabeen oo aanu ku jirin laba xiniinyood leh u babac dhigi karaa inaan go'gaarada dhigooda ahay Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay tani tahay waxaan sinaba u wanaagsanayn, taa darteedna loo baahan yahay in sidan wax laga dooriyo. Wariyalkaad nagala socotaan waa TRTV iyo wararka iyaguna naga soo gaadhaya ceelka Xamar ayaa sheegaya inay shir ku ballameen qolyaha kale ah dowladda Soomaaliya iyo duulka gobollada Burka u tuura ee maamul goboleed la yidhi. Labadan qol ayaa la sheegayaa inay isa soo horkado loobsan doonaan, isla jeerkaasna ay ka wada jalbeeman doonaan sidii loo kala saanyan lahaa sandareeradii laga helay san cadaalihii ciyoon lagula heshiiyey faarfaarista dhulka lagu tuhmayo waxoogeyga xaydhaah iyo baasiinka la fidhi khamiiso ee Soomaaliya. waxaa la naawilayaa in Xasan Sheekh iyo xerta hoos timaada ay isla meel dhigi doonaan isafgarad cantataba, kaasoo aamin dheer loo toogahayay. shirkaddii ciyoon loo daba ka dhiibay soo saarista baasiinka Soomaaliya ayaa la sheegay inay dhiibtay waxoogay gambooyina, taasoo hiyi kicisay wixii minjo iyo madax ku dhaqnaa Soomaaliya. waxaa la sheegayaa in madaxweynayaasha maamul goboleed kasta uu u qeynshaartay sidii qaybtiisa looga siin lahaa quudka ay soo yimeen reeraha qalaad ee loo xidhay inay boor ka kiciyaan ciidda Soomaaliya. iyaguna wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inay shaqadeedii gabday wasaaradda caafimaadka iyo fayadhowrka Soomaaliland. waxaa la arkaya wasaaradda beeraha oo kaalinteedii buuxisay wasaaradda caafimaadka kadib markii ay hulusyada iyo jiqinjiqisyada ka duulisay wixii kana cafadhiday. wasiirka wasaaraddaasi beeraha Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa amray in gaadiidka ayaxa buufin jiray ay laayaan wixii kana cawra. dooxyada magaalada ayay gaadiidkaasi isdhaafayeen iyaga oo sun ku buufinaya meelaha biyoqabadka kale iyo meelaha ay kanaacadu gabaasato. arrintan ayaa soo waldaamisay kadib markii xanuun duumo u eg oo lagu maduurmay uu ka bilaabmay Soomaaliland, kaasoo taratarab iyo sabata u soo ritay dadkii ku noolaa ceelka Hargeysa. inta la ogyahay in filadan kanaacadu keentay waxa uu alaystay dad tiro badan, halka ay u jiifaan dad tiradoodu gedmitay, kuwaasoo buux dhaafiyay filayaasha iyo cusbitaalada magaalada Hargeysa. in la wada jiray baa wasiirkii wasaaradda caafimaadka ee shaqadan qaban lahaa ama ay u taalay ayaa la arkayay isagoo baaliqaadeynaya gobolka Sanaaq iyo inta cawaansata. si kastaba ha ahaatee, dadka ka bedelaya baraha bulshada ayaa ugu garhayay eedeyn iyo ammaan isbarbar socda oo ay u kala jeedinayaan wasiirada labada wasaaradood ee beeraha iyo fayadhowrka waa caafimaadka. waxaa la arkayay iyaga oo ku kala tilmaamaya in Xasan Gaafaari shaqadiisii wasaaradda caafimaadka gabay, dhinaca kalena Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo ka hilaacay hal fadhiga si uu dadkiisa ilan waa la yidhaahdaaye ugu gurmado. warar kale naga soo gaadhaya isla Hargeysa ayaa biniixinaya iyaguna sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland inuu nin isku dardaray xaafadda Shijiyeer ee magaalada Hargeysa. wuxuu sheegay mudanaha ka tirsan golaha u badan hargaha iyo saamaha ee guurtida la yiri in xaafadda Jigjigeer ee magaalada Hargeysa uu isku dardaray nin caruurtiisa u waayay wuxuu ku baqtay afuufo, halka kiradii gurigana la sheegay inuu ka soo qaban waayay shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta Soomaaliland awgeed. wuxuu sheegay xildhibaankani inuu ninkaasi ganbo soo qaban waayay oo caanteyn waayay oo aanu iska furin oo iska faydin, taasina ay soo waldaamisay oo ay ku keentay inuu dunida dhaafo intii uu ku dhexbay hoos lahaa dadkiisa iyo dalkiisa. xaafadda uu ninkani isku gabamuray ayuu xildhibaanku ku sheegay xaafadda Jigjigeer ee magaalada Hargeysa, taasoo ay dadku ku xantaan inay ku nool yihiin dadka haysta waxoogeyga uskaga ah ee reer Hargeysa. waxaan ii sheegayaa 15/23 October xaafadda Jigjigeer nin baa isku dardaray dhaqaalaheena, yaani iyaga ka hadlaya. warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada waxaan idinka tagaynaa intaa warran ee waxaanu ku danna moogin wax idinagu halka sheegnaa maxamed aadan jirir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noori kulanti. dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga quraanka kariimka, barashada higaada afka carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka soomaaliga iyo barashada culumta shareecada islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. dugsigana ay wax ka bartaan arday kale joogta qaaradaha dunida. waxa uu sanad dugsiyeedkan u qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena islaamka. haddaba waalid ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga madrasatul quraan online. wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefannada shaashada idinka muuqda. ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo ku sahlaya in saddexda jeer ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed